السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال وحان جوغنا وتيرك رئيس مقالدة بورمة نتيرك وحا قصة عدا بندقة بوغاكتا بورمة بوغ فير سنة تلابودة كوني لباطن وحا قرب كيغا جوغا عبد الرساق سنديري وكميدا قرائية دا مقالدة بورمة عبد الرساق وحا وحكو الدين دونا كان ورئيسان دونا بوغاكتا وقري iyo kuwa uu ka soo turjumay buugaagta kala duwan ee ku qoran luqadaha qalaas sida carabiga iyo ingiriiska cabdirasaaqow bal marka hore dadweynaha isku sheeg cabdirasaaqow waa kuma abdud maasa tahay wariye nuuc kadiye adiga telefishka baad baridi kuma hadnaqiya magaxaygu waa cabdirasaaq sandheere waxaan ahay arday sidoo kale waxaan ahay qoraa iyo turjumaa waxaan ku noolahay magaalada boorama bal waxaad iga warantaa heerkaaga jaamacadeed iyo heerkaaga aqoonleeda halkay gaarsiisanta hadda ayaan jaamacadda digrigii koowaad wadaa mid horena waxaan dhameeyey sanadkan dhaafay 2020-ga waxaan ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda camuud sax goormaan bilowday qoritaanka buugta iyo turjumidooda qoraalka buugta waxaan bilaabay sanadkii 2016-17 waqtigaas ayaan isku dayi jiray inaan wax qoro oo waqtigaas ayaa markaa waxaan caadi buugii horeeyay soo saaray sanadkii 2017-kii sax buugiigu horeeyay ee soo saartay ma ku aturjintay buu hamse kuwaad adigu gacanta ku qortay kii horeeyay soo saaray mid anigu aan qoray ayuu ahaa oo markaa in badan la raadeeyay maxaa kugu kalifay inaad wax qorto waxna aad soo turjunto qoraalka ama turjumaadda inaan sameeyo waxay igu kalifay baahida bulshada markii aad arkay siday bulshadu tahay iyo inaan dareemay baahidii bulshadu qabtay in dhalinyarada iyo dadku wax bartaa ay wax qoraan waxna ay dhigtaan wax ka sameeyeen taas ayuu kalifta mara bal ka waran wacyiga bulshadu ay ka taagan yihiin dhinaca akhriska heer intee la eeg ayuu gaarsiisay akhriska iyo qoraalka markay noogno bulshadeeda waxaad moodaa sanadahan u dambeeyey inuu soo kobcayo sanadna sanad kuma darayo laakiin waqtigii hore wuu liitay haddana meel wanaagsan oo la mahdi ayuu marayaa sax waa hagaag imise buug baad qortay anigu waxaan qoray oo hadda la heli karaayo aan soo saaray saddex buug laba aan turjumayay mid anigu aan qoray marka buugaad qortay magacii baa laydhaa maxaadu qortay muxuuga turjumayaa bal bulshadu sheeg buugga aan qoray anigu soo saaray waa buugga waxaa la dhahdaa Helen Keller gabadha indhihii iyo dhagahaba la'ayd ee beeshri qaadatay waa buug hal qiso ku saabsan qisadaasi oo gabadh indhihii iyo dhagahaba la'ayd oo beeshri qaadatay taariikhdeedan bilow ilaa dhammaad qofna xaaldii siduu wax ku baran karo ama awoodda wax ugu bedeli karo ayaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa waana buug dhiirigelina sababtii ukaliftina waxay ahayd bulshadeenna waxaa ku jira dad badan oo awoodo badan haysta laakiin aan garanayn dad laxaad qaba laakiin aan ka faa'iidaysanayn anigoo markaa taa ka duulaya ayaan buuggan usoo turjumay waana buug inta badan lagu turjumay 30 luuqadood wax ka badan oo caalamka aada looga akhriyo dad badan dhiirigelin u noqday sababtaas markaa ay ukaliftay sax buugiigu dambeeyey ee aad qortayna buuggu ahaa buuggu u dambeeyey waan soo turjumay wuxuu ku qornaa luuqadda carabiga waxaa la dhahaa suwaru muxeed saxaaba ama milicsigii sooyaalkii asxaabta waa buuggiigu horreeya hadda bandhigan buurama yaalla waxaana daawacay bishan hadda aynu ku jirna diisembar magaalada buurama ayuuna ka soo baxay wuxuuna ka warramayaa sooyaalkii asxaabtii nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam waana buug inta badan dadkeenu akhristaan waayeel iyo carruurba oo aad loon jecel yahay sax gebagabadii waxaad iga warantaa maxaad ku bilow gabagabadii waxaad iga warantaa waxaad bilowday in buugaagtii aad qortay qaarkood aad muuqaal ahaan u turjinto bal arrintaa maxaa ku kalib waxaa jirta buugaag badan oo aan akhriyo dadkana aan ula wadaago muuqaal ahaan ilaa hadda waxay marayaan 2-3 buug oo muddo sanado socday magaalada boorama markaan ku duubo ayagoo aan isxilqaamay sababta ugu weyna waxay tahay bulshadeennu inay akhriska iyo qoraalka la qabsataan wacyigooduna uu kobco ayna markaa caalamka gaadhaan oo horumar ay ka sameeyaan akhriska iyo qoraalka taas ayuu kaliifday bilo wanaagsan uu maraya sax aad buu mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq sandheere